warnimada wiil reer mudug ah waxaa la weydiiyey aabbaha oo $200 haysta haddii uu 100 kaa siiyo imisaa u haraysa markaasuu yidhi $200 u haraysa markaasaa waxaa la yidhi ma xisaabtaadan aqoon sidee 200 ugu haraysaa markaasuu yidhi xisaab waan aqaanaaye walle aabbaheeyoo 200 haysta uusan xitaa $1 iga siinayn war cabdikuusa warmahay sidee gabar reer mudug hadda ka horlay ninkaaga waa dhintay kadibna waxay ku jawaabtay ma isagaa ku dhaca tartan madax bannaan bay qabteen caawa reer muduga war saddex calaamoo lagu xifaalay jiray reer mudug xalay beenowday koo waxaa la oran jiray cimrigoodu waa 3 20 hore waxaa la dhihi jiray dhagax tuur 20 dhexana waxaa la dhihi jiray xabad tuur 20 dambana waxaa la dhihi jiray hadal tuur cimriga bini'aadanka ugu badan oo qiyaastii 60 kaasa ayaa la dhihi jiray saddexdaasay ku dhammaystaan laakiin waa beenowdayo wixii doorasho ku sheeg dalka ka dhacay xalaatii rasmiga ahayd gaalkacyo lagu qabtay ariya axmedow waa heedaashaya waxaan ku weydiiyey dukaankii faca iska celi la dhihi jira gaalkacyo ma laga raray cadaaladda waxaa sababtay baa la yidhi markii maamulka galmudug isku dayeen kursiga inay u xidhaan ubax tahliil dhallinyaro badan oo reer gaalkacyoodoo dukaankii faca iska dhici ka soo adeegtay kadibna waxay dhaheen kursiga haddaan lagu tartamin wejiga ilaahay baan qof keliya xambaarsanayn markaasaana la aqbalay baa la yidhi in si xoro loogu tartamo tii ka dhacdayna waa la ogaa war xalay ubax tahliil waxay qaatay baa la yidhi wixii i helaan la yaabay wixii i helaan la yaabay war qarbudow adi walan ogaanay xali qaali alshir markii guulaysatay taageerayaasha koraan gaadan wali araana awadoo kalana madaxaana furan war ma haysaane doorashadii xalay gaalkacay ka dhacdo 4 gabdhood ku tartameen waxay ahayd baa la yidhi dhoolo tus mucaaradka iyo muxaafidka u dhaxeeyey ubax tahliil waxaa taageerayaa la yidhi madaxweynaha galmudug qoorqoor iyo madaxweynaha federaalka farmaajo qaali cali shirana waxaa taageerayaa la yidhi xubno mucaaradka ka mid oo uu ka mid yahay cabdikariin guuleed iyo ra'iisul wasaare rooble hadda waana ogeydeen meesha arrintaasi ku dambaysay aga war lacagtii khadar xaggee aadde wax ma qaban weyday war balaatii imaaraadkaa qarqisay war doorashadii xalay qaali ku soo baxday iyo doorashadii jawhar ka dhacday ee senatar muuse suudi ku soo baxay sibay isugu ekaayeen war xildhibaanka kursiga loo boobay oo ergaan oo aqooni gacanta u taageen iyo xildhibaankii sida qaali tartan furan ku soo baxay waxaa nasiib darraa in labadooduba golaha baarlamaanka wada fadhiisan doonaan laba codoo simanna ay yeelan doonaan tartan madax bannaan bay qabteen caawa reer muduga